waxaan fiiriyay chiefkooda ee meelaha jiifan waxaan arkay in faraashyo muxuu ahaa darmo iyo ay u yaalaan waa ka ficnaan lahayd inay sariiro helaan laakiin xabsi loogu talagalay 60 qof sida la ii sheegay oo ku jiraan maanta 305 waa garan kartaan in sariiri iyo waxaan ka fakarayno aysan heli karin waxaa sharaf noo ah maanta inaan soo booqano xabsiga iyo qaabka baarista dambiyada iyo sida ay hay'addan u shaqeyso arintaas waxay ka dambeysay kadib markii golaha shacabka xildhibaano ka tirsan ay muxuu ahaa iyagoo shacabkii matalaya ay golaha ka sheegeen in consen ama muxuu ahaa wax walwala uu ka jiro sida maxaabiista loogu hayo meeshan iyo sida loola macaamilo dadka adeega u soo doonanayaba taas annagoo ka jawaabayna ayaa wasaaradda arrimaha qoyska iyo xuquuqul insaanka waxaanu istusnay inay mudan tahay inaanu ku baxno tagno maxaa dhacay konseenka baarlamaanku waa konseenkii shacabka ama wixii baarlamaanku walwal ka muujiyo waa wax ummaddii ay walwal ka muujisay waxaan aada iyo aada ugu mahadcelinaya taliyaha booliiska iyo taliyaha CID-da iyo taliyaha qaybta baaristaba mudane wasiir hortaada ugaga mahadcelinayaa markii aanu usoo gudbinay codsiga iyaga inay markiiba si daah furan oo deg deg ah noogu soo jawaabeen yidhaahdeenna saacaddaad doontaan subax galab fiid noo imaada arka indhihiina ku arka waxaan aada iyo aada ugu faraxsanahay muxuu ahaa ummadda soomaaliyeed la wadaagayaa in maanta halkan aanu ku aragnay runtii wixii aanu filaynay wax ka badan waa ogeyn in la dadaalayo waa garanaynay in maaragtay muxuu ahaa isxilqaan wanaagsan la samaynayo waa ogeyn in qaybtan baarista dembiyada ama meesha xabsi ku haynta ciidanka booliiska soomaaliyeed gaar ahaan dembi baaristu ay casri tahay oo la dhisay laakiin wax kastoo casri oo lagu siiyo waxay ku xiran tahay gacan ku haynta nadaafadda iyo sida loola dhaqmayo aadanaha ku nool derbiyadu macno ma samaynayaan waxaa macno samaynaya dadka lagu hayo meesha sida ay muxuu ahaa xaaladoodu tahay midda aan u nimid oon ku soo baxnayna waxa inaan hubinno dadkaas soomaaliyeed eedaysanayaasha ah intooda badan maxaa dhacay sharcigu ma ogola qofna in la yidhaahdo dembiile ilaa maxkamadi ku eedayso inuu dembiile yahay uu garsooru xukumo inkastoo nolosha waxyaabaha aanu kaloo la yaabnay waxaa ka mid ahaa warbixinta aanu helnay oo naalisiiye saakay inay ku jiraan meesha dad xukumanba taasna macno kale noo samaysay oo arrin horay aan looga hadlay xukuumaddana looga hadlay muxuu baarlamaankana looga hadlay oo warbixintii ugu dambeysay ee guddi gaar ah loo sameeyey loo saaray arrimaha xabsiyadu ay ka hadleen oo ah inay xabsiyadii muxuu ahaa xaddhaafeen oy muxuu ahaa buux dhaafiyeen oo xabsi kasta haddii loogu talagalay 100 meesho loogu talagalay 200 ku jirto taasna sababteeda ay tahay dowladnimadii oo kobcaysa low and orderkii oo shaqaynaya maxkamadihii oo kalsoonidii ummadda ay usoo noqotay inay maxkamadihii tagaan oo isku dacweeyaan oo ku kala garbaxaan taasna ay keenayso in dad badan xabsiyada ay aadaan ciidankii booliiska iyo hay-adihii kaloo amniga oo shaqadoodii laba jibaaray ama saddex jibaaray ama afar jibaaray oo shaqo culuso ka socoto awoodna u yeeshay in qof kasta oo ummadda ama shacabka si fiican ula noolaan waaye oo dembiyada kala duwan ee xeerkana ciqaabtu muujinayo ku dhaca ay soo qabtaan oo ay maxkamadaha horgeeyaan taas waxay keenaysaa marka in xabsiyadii ay buux dhaafaan waxaan aada iyo aada mudane wasiir hortaada wa hambalyeynaya wixii aan ku aragnay meesha oo ah nadaafadda meesha ka jirta oo ay dadka meeshan lagu haya ku nool yihiin muxuu quruxda ka muuqata jirkooda iyo meesha ay muxuu ku hoyihiin ku hoydaanba waxaan kaloo aada ugu faraxnay sida looga warqabayo caafimaadkooda iyo muxuu ahaa daryeelkooda waxaanu aragnay system muujinaya 24 saac shidan oo qofka maxbuusku qolka uu ku xiray ka soo hadli karo uu kala soo hadli karo ciidanka ilaalada haddii ama xanuun qabto ama dhibaato kale ay ka dhacdo meesha uu xabsiga ku jiro taas waxay ku tusaysaa in hawl badan la qabtay weli ma lihin meeshii aan rabnay ayaan taaganna waxaan fiiriyay chiefkooda ee meelaha jiifaan waxaan arkay in faraashyo muxuu ahaa darmo iyo ay u yaalaan waa ka fiicnaan lahayd inay sariiro helaan laakiin xabsi loogu talagalay 60 qof sida la ii sheegay oy ku jiraan maanta 305 waa garan kartaan in sariiri iyo
waxaan ka fakareynaa inuu aysan heli karin dhinaca kale waxaad arkaysaa aan raashinkooda oo naloo sheegay inay ciidanka booliisku ayagu raashin siiyaan ayagoon bajet lahayn gaara oo ciidanka CID-da oo halkan ka shaqeeya oo aan nimankii soo qabtay oo baaraya inay raashinka iyaga la siiyo qaar xabsiga siiyaan yacni waa meelaha anigu aan ka soo gelayo oon ugu faraxsan ka midta ah ilaalinta xuquuqda insaanka iyo isuturidda muxuu ahaa bulshada aada iyo aad ayaan taliyaha booliiska iyo taliyaha CID-da iyo madaxa qaybta baaristaba mudane wasiir hortaada ugu ammaanaya waa ku soo noqnoqon doonaa xabsiga maanta waa soo sheegnay oo 24 saac baa naloogaa inaan imaanayno iyadoo naloogeyn baan soo geli doonaa imaan doonaa arki doonaa wixii maanta nala tusay inay yihiin wax joogta ah oo nololsha caadiga ah ee xabsiga ku nool yihiin waxaanu muxuu ahaa golayaasha qaranka oo baarlamaanka iyo xukuumaddaba wasaaradda arrimaha qoyska iyo xuquulisaanku maanta waxay haysaa wax ay u sheegto oy la wadaagto waxaa ka mid ah inay jirto oon la qarinayn baahi aada u weyn oo ah in la helo xabsiyo iyo meelo lagu hayo dadka lagu hayo shaqada halkan ay ku fulinayaan qaarkeed waa shaqadii wasaaradda cadaaladda iyo taliska ciidanka asluubta soomaaliyeed ay qaban lahaayeen waa inay dad xukuman markii meel loo waayey garsoorihii codsado uu amro yidhaahda ha lagu hayo meeshaas marka taas waa culaab ku zaa'ida iyaga hase yeeshee dowladdu waa mid maxkamaduhuna awood bay u leeyihiin in ay qofka eedaysanaha ama xukunaha ah ay amraan meesha lagu haynayo waxaan fiiriyey buugga OB-ga sida loogu shaqeeyo iyo sida wax ugu qoran yihiin runtii waxay soo xasuusisay waayo iyo in ay muxuu ahaa weli aan noolnahay oo sida ay u qoran tahay iyo sida muxuu ahaa u hufan yahay iyo sistamkii aniga oo 17 jir ah aan bartay in looga shaqeeyo oo muxuu ahaa iyo kuwii aanu dibadaha ku soo baranay oo wadamada inaga hormarsa casriga ah aanu ku soo baranayba inay hayaan weli oo wax gacanta lagu haya ay tahay oo qofku markuu yimaado asagoo taliyaha wareysan ama qofka xabsiga maamulaya uu ogaan karo qof kasta wax xiray waqtiga la xiray inta uu ku jiro maalmood uu xiran yahay hadduu arkay garsoore hadduu la kulmay muxuu ahaa qareenkiisii haddii uu helay muxuu ahaa waxa la yidhaahdo musaacidada sharciga wixii oo dhan ay ku qoran tahay OB-ga oo laga akhrisan karo waa horumar wanaagsan waana idinkugu hambalyeynaynaa mudane wasiir meeshii aan rabnay iyo meel ku dhow ma joogno ilaa muxuu ahaa aynu aragno qofka muwaadinka ah oo xorriyaddiisa laga soo qaaday oo 100% dhammaan qaybaha nolosha ee uu mudan yahay qof aadanaah in la ixtiraamo noloshiisa iyo dadnimadiisa sida aan sheegay hadda ciriiriga oo kale oo 60 qof meel loogu talagalay ay 305 ku xidhan yihiin waxaan kaloo aada muxuu ahaa isha ugu dhufanay maxaabiista intaa lego 315 kaliya inay gabdho ka yihiin marka gabdhahay la socdo qoyska iyo xuquuqul insaanka ka fakaraya weligeedba caada ahayd gabdhahaynu inay dembiilayaasha ku yarihiin oysan dembiilayaal ahayn oo muxuu ahaa inaan ragow miyuu ahayd uu yahay waxa maaragtay dembiyada badan aada iyo aada ayaad u mahadsan tihiin waxaana u noqon doonaa muxuu ahaa hay-adaha amniga iyo kuwa cadaaladda iyo kuwa xuquuqul insaanka shaqada ku leh markii ay shaqo wanaagsan noqdaanna inaan codkooda ku hadalno ku difaacno marka ay xuquuqda insaanka meel uga dhacaanna inaanu cod dheer ku niraahno waxbaa hallaysan xuquuqdina waa ku tunteen waxna ha laga qabto aada iyo aad ayaa u mahadsan.